السلام عليكم ورحمه الله وبركاته اصحاب قيمها بدن اي كخدن اس اس تي في كسو دواده مقال عصب يا مالن عصب ما انت وحن كسوغنahay لمورو وحن كسوغنahay ميل اد قروح بدن او اد حبيسن اي جو دغن او اد معان او روبا دا اي سادو جيدان طبعا اندهيغي او كلا waxaa laga yaaba inaydan aad u arkaynin marka aad fiirisan roob sidoo u daayo ku yaali xitaa way ugu qoyeen waxaan ku suganahay meel aad u green ah oo aad u qurux badan oo aad loo habeeyay oo runtii maskaxdu ay aad ugu degi karto iyo jawi aad u qabow waxa ay la socday saaxiibkay Najib iyo dabcan saaxiibkay Cabdi Aqil Omar ayaa ila socda oo runtii dhalinyaro aan asxaabnahay oo aad u qiimo badan magaalada Nairobi aan ku wada suganahay asxaabtaydi kale aad ugu taqaaneen maanta ilama socdaan asxaabtan ayaa ila socota insha Allah muqaalkan waxaan rajaynayaa inaad ka heli doontaan hadda kadibna waxaan rajaynaynaa inaan falogyo cusub idiin soo duubi doono oo hadba meel qurux badan maadaama oo madaxweynihii waddanku uu nagu celceliyey Kavio ama Bando uu nagu celceliyey inaanu maalinba meel yar oo qurux badan aanu idiin soo duubi doono ciidana waxaan rajaynayaa meelo qurux badan in iyadana aan igla wadaagi doono insha Allah aad baan ugu mahadcelinayaa saaxiibkay Najib Xir halkan aan ku suganahay waa Limuru waa meel runtii aad u qurux badan oo u fiican in lagu nasto oo maskaxda lagu nasiyo oo fresh maaragtay marka aad islii ama Nairobi in badan aad ku jirto maskaxdaadu waxaa galaya maaragtay wax badan sidaa daraaddeed waxaad u baahan tahay inaad jimicsato inaad ka baxdo magaalada inaad meel qurux badan tagto waxaa ila jooga Najib Cabdi Aqil Omar runtii waa rag dhalinyaro asxaabteyda aad baan u faraxsanahay maanta inaan hadalno weli Limuru town waxaa wada joognaa asxaabtaydi Najib ayaa xaggan taagan dhinaca kamarada waxaa jooga Cabdi Aqil ba jooga runtii waa asxaab qiimo badan iyo dhul qurux badan Najib soo dhow waa meel kale oo qurux badan iyo mar kale asalaamu calaykum asxaabta aad baa u mahadsan saaxiib Nuur maasha Allah maanta waxaan qorsheysanay inaan meeshan naqto kusoo qaadano waxaan filayaa ramadaanka maanta waxa maraya 7/23 buu marayaa horta Allah naga aqbalo horta ramadaanka bil barakeysan baan ku jirnaa waliba 10 dambe baan ku jirnaa insha Allah Allah naga aqbalo ramadaanka sidoo kale Ilaahay hana waafajiyo Laylatul Qadr waqtiga qaar waxaa wanaagsan meelaha kulli la soo aado waqti lagu qaato
waxaan filayaa dad badan ba xaafadaha ku cajisay xili ilaahay xaafadda laga saar dad badan aan garanay daawanayaan moocodana sheega ma rabo kuwan abti u yahay kuwan abti u ahay tu aan horeer u ahay dhahar miya yahay horeer ala uma sanad tu aan abti u ahay iyo tu aan adeer u ahay tu aan hadda ka hor wada joogi jirnay way daawanaysaa xasaga raacta u jirtaa miya xaskii hore daawanaysaa waxaan ku leeyahay wali waan ku jeclay isoo laabo xaskaagi daawanaa soo nafisno waxa dalxiis yar ku soo qaadano madaxweynaha wadanka waxaan leenahay cudurku kuma tagayo maartay bandow la saaro xitaa waxa la sheegay dadka qaar ama research la sameeyay waxa lagu sheegay in waxaan u yahay waxa wadu ay gudbinaysay oo sanahay wax kim distance iyo waxaa kale oo aan leenahay xaafadda Isliinta iyadana maartay dhinac walba askarta beelay askarta laga qaado oo maaragtay iyadana riyadeeda loo soo celiyay xabsi baa la geliyay riyadeeda loo soo celiyaan leenahay xaafad adoon baas هذا هو درس ما نجيبه طبعا كروه هذا نجرينك هو درس ما هذا ما ولا ها ما شاء الله ما دول كاش غيي سما دول تيار سما هاي دول وحوى كروه كم وقت ما دول لا رد بحي حسن نبك ما جبت مثلا دول لا رد بحي وي ما شاء الله حسن نبك ما جبت هاي ما شاء الله ما شاء الله رد بحي ما تغني ورد رد بحي ها يعني قف وحلو كرمية waxa la sii qof maana isaga oo markii hore dharku galiintay qof aradhan dhar fiican loo gaday qof dhar ciid loo gaday ah dhar ciid loo gaday wada dhulka dhar ciid loo gadaan maray maasha Allah aad ma walaal hey way ah runtii dhulku saad aragtaan waa dhul aad u qurux badan oo aad u gareena ama u cagaara waa dhul maartii habbi oo derbigaas ayaa ku aanu aan ka helay derbi maartay derbi iska wareegsan oo runtii aad u qurux badan marka insha Allah waxaan rajaynayaa in dib ilaad ka heli doontaan ma feer raay baa lag martay marka insha Allah bisha waxa ku jira dhowr iyo maartay 20-keedii Ramadaan insha Allah waxaan rajaynayaa in soonku nagu dhamaan doono maartay wanaag iyo farxad inkastoo ayna jirin ciid la tukanayo hadana waxaan rajaynayaa maartay in cid waliba ay gurigeeda ku ugu doonto insha Allah ciidda waxaan idinku kaga tagayaa hadda dib aan laabanaynaa si iyo maartay xagga xaafadihii baan u laabanaynaa marka insha Allah waan soo yara daalay oo waxbaaba aan meelahan ku lulugaynay marka insha Allah khayr baan idin rajaynayaa iyo barako asxaabtaydii baan hadda u tagi doonaa xagga ay horeysay joogta marka insha Allah guleyst meel kastoo aad joogtaan muxuu odhan jiray nin meelahan koonfurmi uu joogay mise Puntland keep going buu odhan jiray saas weyd marka keep going baan idin leeyahay raadihii baana wadanno indhahayga si kale noqdeen waa iga qoyeen marka gaarigaas ka dhexdhigay aniga dhan waa qoyanay sabaxti aan wada qoyay marka insha Allah khayr iyo barwaaqo
xataa garantaydii baa muuqatay san roob iyo qoyan. Thank you.